بسم الله الرحمن الرحيم. عشان كمان حنكو برهن chain rule وكم إذا حركة لا يكسر سيدري فتيبس كان الله هلا سي أنا هرب سو أركين نبا ماركة تصال أهان لبا فكشن لا يسكو دفتو برودكت rule بانو أدك سنين ناي غورت لبا فكشن لا يسكو قيوي كوشن rule بانو أدك سنين ناي لكن كورنا دي فكشن فكشن لا ديح قليوه وكمبو سيد فكشن إسا النغلان وعي النغلان فنسار دفن سيد تصال أهان أدير هل كما حنكوين إن أنت براكت كاوا فكشن sidoo kale faction ka waa maxay faction kala ka sareeyo oo power ka ah markaas kala loo faction sala isu dhexgeliyo waxaan adeegsanaynaa chain rule waxa loo yaqaan xeerka isa suran xeerka isa suran waxa loo jeedaa gadaal baan ka fahmi doonaa casharada dambe inshaalla chain rule waxa ay ku leedahay marka si aad derivative ka u hesho waxa sameeyaa factionada halka inoo yaal waa laba faction fansaarna waa maxay gudaha ku jira midna banaanka ku yaala marka hore waxaan ku hormareynaa fansaarka waa maxay dibadda yaal oo haddana anaga power 3 ga inoo ah waa ka banaanka yaal wey marka hore ka dibadda yaal baxigaysa kii gudaha ku jira sidiisa u deynaysa oo waxba kuma sameynaysa ma xigaysid kadib waxaa ku dhufanaysaa fansaarkii gudaha ku jiray oo la xigay aan ku celiyo labadii fansaar labadii faction labaan u qaybinay midna waa banaanka oo baa 3 way midna waa gudaha oo waa 2x plus 5 marka hore waxaan sameynaynaa fansaarka dibadda yaal oo baa 3 ga ah baxigaysa kadib waxa ku dhufanaysaa qaybtii gudaha ku jirtay oo sideedii oo aadan waxba ku sameyn waxa ku sii dhufanaysaa qaybtii dambe oo ah xigtay waxaan soo aanana marka hore ka dibadda yaali power 3 ga ah xig power sidii loo xigana waa soo baratay si power loo xigo waxa la sameeyaa hore waa lagu dhuftaa isagana halba laga jaraa aan sameyna marka inta 3 ga hore baan kaga dhufan doonaa 1 waxa jari doonaa qaybtii gudaha ku jirtayna waa maxay sideedii baan u deynay oo waxba kuma sameyn waxaan ku sii dhufanaynaa marka ha ilaawin waxa ku dhufanaysaa marka qaybta gudaha ku jirta oo la xigay 2x plus 5 hadda xigto 5 ka 0 noqon doonaa 2x hadda xigtana waa 2 weeye tii dibadda ahayd baanu xignay oo baawarka ah baawar si loo xigo waxa samaynaysaa horey ku dhufo waana ka jar qaybta gudaha sideedii u deynay kadib waxaan samaynaynaa waxaan ku dhufanay qaybtii dambe oo la xigay kadib waxaan samaynaynaa 3 iyo 1 kala jar baawarka baawar 2 weeye noqonaysaa 3 kan horgalaa wuxuu ku dhacayaa 2 da dambe waxay noqonaysaa 6 tusaalaha labaad waa lamid weeye laba u qaybinaysaa kan banaanka yaal out of faction ka oo 5 power 5 ka ah baanu xigaynaa marka hore si loo xigo waxaa samaynaysaa 1 ka jar isagana hore ku dhufo qaybta gudahana sideedii aan u deynay kadib waxaa ku dhufanaysaa qaybta gudaha ku jirta oo la xigay 3 hadda xigto waa 0 3x power 2 hadda xigto 2 iyo 3 baa isku dhacaya waa 6 2-gina waa maxay 1 baa laga jaray baa 1 weeye negative 6x 5 iyo 1 goorta la kala jarana powerka 4 noqday waxaan isku dhufanaynaa marka negative 6x iyo 5-ka kadib waxaa kuu soo baxaya negative 30x waa heshay macnaheedu maxay aad bay u fududahay tusaalaha u dambeeya qaybtan waa sidii si lamid ah midna dibadda taal oo waa sin functionna waa maxay guduhu ku jiraa oo waa 5x oo angalkii ah maxaa samaynaysaa sidii si lamid ah functionka banaanka yaal marka hore xig kadib waxaa ku dhufataa kan gudaha oo sidiisii ah kadib waxaa ku sii dhufataa kii gudaha oo la xigay intaas samaynayna sin goortaanu xigno waa cosine x way 5x sideedii aan soo qaadnay waxaan ku dhufanaynaa 5x oo la xigay 5x hadii la xigo derivative-keedu wuxuu noqonayaa 5 5 ka hore wuxuu dhacayaa 5 cos 5x baa noqonaysaa jawaabtiina waa taa su'aalaha kalena waanu bixin doonaa hada wabillaahi atawfiiq at